Hargeysa waa caasimadda Soomaaliland. Waxaa ku nool in ka badan 1,500,000 oo qof. Waana magaalo marti gelisa dad iyo kala duwan. 70% dadka ku nool waa dhalinyaro, halka 60% ka mid ah dhalinyaradaasi ay yihiin kuwa wax bartay oo dadaal fara badan geliyay. Marka ay jaamacadaha dhammaystaan qaataan shahaadada, waxay isku diyaariyaan amaba seefalo ugu qabtaan sidii ay u heli lahaayeen shaqo ay ku anfacaan naftooda, waalidkood, qoysasna ay ku yegleelan karaan. Balse taasi beddelkeeda waxaa dhacday in aanay haba yaraatee helin wax shaqo ah. Walow ay Soomaaliland tahay dal yar oo curdinaha uu soo koraya, haddana badanaa dhalinyarada ku nooli way ka aradan yihiin helista shaqooyinka. Shaqooyinka ugu badan ee ay dhalinyaradu qaban lahaayee waxaa qabta dad ajaanib ah oo aan u dhalanin Soomaaliland. Haddaba dalka ma shaqo la'aan ayaa ka jirta, ma xirfad la'aan aanay dhalinyaradu xirfad lahayn ayaa ka jirta. Waxaanu la sheekaysanay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaana yidhaahdeen ma jirta saddex qodob baan kala qaaday anigu. Camal la'aan horta ma jirto, sidoo kalena waxaa jirta wax loo yaqaano xirfad xumo ama iskiil xumo. Qodobka saddexaad aan ku dariya waxa weeye hal abuurnimo xumo. Saddexaa qodob baan kala qaaday. Tusaale ahaan kale, inuu qofkii jaamacad buu dhiganaya oo kale 4 sano ama 5 sano ama 6 sano ama 7 sano ayuu dhiganayaa, ama 3 sanoba ka soo qaad. Qofka ama ardayga jaamacadda wuxuu dhiganayaa sidii iskuulkii, primarygii, secondary oo kale. Ma jirayso wax uu xirfad ah oo uu raacinayo ama farsamo gacan ama mid kale oo ganacsi ama ugu yaraan saxaafad wax uu raacin karaa ma jirto. Marka boontiga qaba waxa weeye qofku systemka wuxuu dhiganayo ayaa horta kow ka ah inuu shaqaysto ama shaqo tago. Taasna waxay keenaysaa in qofkii inuu iskuulkii dee taga uuno, markaa kadibna uu soo noqdo muddo 5 sano 6 sano halkaa uu ku bixiyo ama 3 sano gebigeedba. Xirfad xumada waxaan ka wadaa qofkii lama barin system wax ku barto ama xirfad ama farsamo gacan oo kale. Qodob kale aan sheegay waxa weeye halabuurnimo. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha markay kasoo qayb geliso ee kasoo qalin jabiso ay damcaan wax alla waxay ka qalin jabiyaan, waxay ka shaqeeyan bay damci waayeen. Tusaale ahaan kale, qofku wuxuu soo bartay dhaqaale, dhaqaalihiisii kuma darayo hal abuurnimo, halka wax ka samey meheradeed samey ama alaab kala samey ama alaab samayso ama adigu ganacsi yar abuuro, fikirkaas kuma jiro. Ku jirna waxaan jirin wax loo yaqaano kalsooni uu ku shaqa tegi lahaa ama isagu shaqo ku abuuran lahaa. Saddexaas waa saddex qodob. Haddaan arrinka kale shaqo la'aanta ka hadlo, horta runtii shaqo la'aan ma jirto, laakiin waxaa jirta shaqo yari baa jirta. Shaqo yarida sidii looga bixi lahaa iyo maxay ahay nidaam xumadiina haysatay iyo maxay ahay habkii reeraha ee lagu qaybsan jiray iyo wixii ayaan ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan u kala saari doonaa nidaam xumada iyo shaqo yarida iyo sidoo kale iskuulladii farsamada gacanta oo aan jirin. Runtii maanta dalkeena markaad eegto Soomaaliland, maasha allah waxbarashadii si fiican bay u socotaa. Sanad walba dhalinyar aad iyo aad u fara badan baa soo baxaysa. Marka anigu caqabada waxaan odhan lahaa, horta mid waa nidaam xumo oo xaggii dowladda ka jirta, mid xaggii waxay ka jirtaa maxaaday tusaale ahaan oo kale bulshadii oo kale, bulshadii iyagii baa isoranaya shaqo la'aan baa jirta, waxba iskuullo farsamo gacmeed ma jiraan, waxba jaacadahaas halkaas ka soo fafadhiista meheradaha ka shaaheeya. Marka anigu waxaan odhan lahaa bulshada, runtii waxyaabo badan oo aad idinku qabsan karaysaan oo dowladda aydan kaba suginba ayaa ka fiican. Maanta dee degmo walbaaba hadday inta cuqaasha ah maxaada iyo wadaadada iyo masaajida ku yaalla haddii looga soo ururiyo lacag yaroo ilaahaynaa ka hela iskuul yaroo farsamo gacmeed oo sida miiskii kursiga loo sameeyo maxaada lagu baro, runtii waxyaaba badan baynaga kaftoomi lahayd. Bulshada ka timi markii ilmuhu dhashay ama inan ahaada ama inan ahaatay ayaa waxaa dhacday inta qofkii lagu yidhi qof mid walba oo dhashaba waxbaro tan iyo bug loo dhiibi. Laakiin caalamka saad ogtahayba dee qof kasta waxbarasho la iskama geliye, laakiin skills iyo waxbaa la baraa iyo xeefado kala duwan. Skillska iyo waxaas markuu qofku primary ka soo baxo si ugu shaqato yaa intaanu xitaa secondary gaarinba uu shaqo tageeri lahay. Horta doorkii waxaa maqan
شعبك وحن كل جميلة هذي والدين تيجا يب مركز تبعك فنجرين يا قف كيوين وحبرتهم هل كي دولة يدورا سامين تيدا إلا ده هاي فرصة عم بمحي تولاي برنامج أيوة تولاك شو أي استراحة كهرم ماري مودينيتا قارها منا دانيرتا أيان تشيلين ده تمام هذا كسب هاي صح هدينك كان عصده مانتا هل مليون دولار شيء بيسا كتشتو وعلى غير هل كان مليون وبنك وسم يستوي دكتور حكومة وحن كلت لنا يا إن محد نكع جن عصدها شيء بيسا كل رجل سينو دليرة ده سويسا كنوا في إذا قف كانوا شقيني أنا وقف في ديستو قطب كل واحد ويان إنك سامين كلنا ها إنك سامين وكلنا حتى إن سوق الشبيه نوع المقاحية يا قابها لسقي متى نفرزنا كتبنا إن رهنا وشقلان بجتي عمل الآن ثان ولا يقرب بديه شبرتو الصبح يقول كده ويكامل بحده يدون هوين ملا لالي ملا يرساق سوري سي ملا يرساق سوري ستانا سادر سيدان وحان قبا قف كبلان انت وين الدال كلا تماتو مالك الدال كلا تماتو يعد ادو اد داشو عياد هلك ادوني سي الشغل ادوني سبه لسي مطوع عن دال يرتي شغل عانتو وارن قرن ما هال لكن ارن يعني دمير يلو سكو بكريو سلو بكريو وارن اي دولو دومر خاد يو مطوع اسكا شطو سيم قران ساميش اللغو سارو shaqlaantuna in badan oo waxyaabaha ugu badan ee adduunyadu ka caawadaan iyo wadamada inta badan soo koreeyay afrikaan kugu horeeyaan in inagana Soomaali ahaan waxaan ugu jirnaa wadamada runtii aad ku hooseeyay marka dhinaca shaqlaanta leegayo dalkeena dad waska caan oo nin waliba ay adeer kiyum baan garan saatay meeshu baalinayo wadamada heeradiisu ma qabanay cid kala qabmayo laakiin hadana in runtii arinka shaqlaantu tahay ma hamin lagu soo koobi karo rais yaro kulaata waa arrin balaadhan balaadhan ee ugu dambeynna wax kaga bixi lahaa in sharmaarka gali markaas oo ahaa gudoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha markaa wuxuu sameeyay barnaamij fiican runtii oo dad badan oo dhalinyar badan fursad siiyay kaasoo ah in shaqaalihii magaran saar ruuxaan tahay ee wasaaradda ka hawlgali jiray shan wasaaradood ama saddex wasaaradood mushaar ka qaadan jiray inuu meeshii ka baxay ku fargelinna waxa ka mid ah jaamacadii Soomaaliya horta aad bay bateen markasta populationkoodu kordhana wax soo kala si badan ee shaqaalaanta wadankan adoo xisoo kale ku sheegaya marka ma dhalinyarta Soomaalina waxay aad u taa ay ugu liitaan inay keenaan business idea ama halduuto laga maalgeliyo sababaha marka ardaydu ay business idea u keenay waa waxyaabaha kamidka waxa kamid ah in xukuumadu ama meelaha kale private sector ku aan maalgelin dhalinyarta hadii xukuumadu ay dhalinyarta ay maalgelin lahayd ama jaamacadaha dalka marka leeyahayo chama ay tartarsiin lahayd isla markaana ay qoran lahayd ardayda inay business idea la imaadaan hadduu tolan qofka business idea loojiga la imaadaa in meel gelin doono Abdirashid Maxamuud Maxamed maqal yar agbaahiyaha caalamiga ah ee Star TV magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland